maanta waxay la mid tahay maalmihii hore, laakiin farxadda ah in 24 saac qofna naga dhiman waa alxamdulillaah aan leenahay. Ilaahay baa qadaray, waana haddaan laynkaas ku sii hayno oo waxqabadka degdeg aan u howlgalnana waxaan rajaynayaa in dhimashadu ay naga yaraato. Walaalayaal, maanta waxa halkan u taaganahay waxay tahay inaan muujiyo shalay hadal aan idhi halhays ahaa oo aan idhi maaskaradu waana qurux, waana badbaado. Aan ku xaragoonno waa xarago, waana badbaado, waa xarago. Hadda wax kaa halaabaya ma leh, afkaaga kuu duuban waa socotay, waa ku xaragoonaysaa. Maanta waxaan rabnaa faashika cusub, dhallinyarada la hadlaya faashika cusub, inaan ka dhigno in mask aan haysano oo afku noo duuban yahay. Maxay noo taraysaana? Haddaa aduu cudurka qabtana dadka kale ka difaacaysaa, haddee dadka kale qabeenna aday kaa difaacaysaa. Marka laba arrimood muhiim ah weeye labaduba. Shalay waxaan kaloo sheegay, waan xoog u saaray in iyo daraadba in dadka waayeelka 50 sano iyo ka badan aad iyo aad daryeel gaara la siiyo, meel gaara la dejiyo, laga warqabo, ee aanan salaanta iyo maxibada badan iyo iyadoo jiraysa si online ah looga dhigo, laakiin si fisikaal ah oo weji ka weji ah aan laga dhigin. Maanta waxaan ku soo darayaa oo runta aan raxmad badanna u muujinayaa dadka soo barakacay, oo aan ognahay meesha ay ku nool yihiin iyo siday u nool yihiin. Aan ognahay in waayeel iyo dhallinyaro intaba ku jirto. Waxaan aan taasna aan dhihi lahaa waayeelkaas, dadka waayeelka ee dhiigkarka qaba, ee wadnaha la, ee sokorta qaba, ee kansarka qaba, ee neefta qaba, iyo wax la mid a qaba oo dad cudurro kale qaba ah, hadda daryeel tii aan sheegahayo maantii hore ayay halkaas kala mid yihiin. Laakiin waxaa dhib badnaanaysa in loo helo meel gaara oo la geeyo. Marka waxaan ku talin lahaa in bulshadaasi inta ayagu isku tagaan oo dadkaas bidhaamiyaan oo aqoonsadaan inay meel loo sameeyo. Haddii hay-adaha lala xiriiro ama wasaaradda caafimaadka lala soo xiriiro, waa suurtagal in teendho loo helo oo dadkaa lageeyo. Waa iska leeyahay, waa suurtagal, wax ballanqaada maa. Laakiin waxaan isleeyahay waa waajan masaaran dhammaanteen inaan u gurmano dadkaas soo barakacay ee taagtoodu yar tahay, haddana cudurrada gaarka qaba, haddana waayeelka ah, dhallinyaradooduna laga yaabo inay maanta suuqa bakaaraha ama xamaal u yimaadaan ama shaqo kale u yimaadaan oo ay cudurkii halkaas inta ka qaadaan masna geeyaan. Marka dadku haddaysan meel ku kala noolaadaan lahaynna arrinku waa dhib badan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa bal horta dadkii raadsha, dadka cudurradaas qaba raadsha, si meel gaara bal aan u nirahana ha loo sameeyo oo ay nololna ku heli karaan oo looga warqabi karo, deegaanna u noqon kara oo ay dadkii dhallinyarada uga fogaan lahaayeen, daryeelkooduna uu ka imaan karo. Taasi waa iga proposal, maahan wax aan leeyahay, waa la sameynaya. Laakiin sidaasi ku fiican tahay. Samafalayaal badanaa jira, samafalayaalka ka codsanaya in arrinkaas dad tiro badan noqon maayaane si gaara iyo il gaara lagu sameeyo, daryeelka gaarkaana loo sameeyo. Waxaan ku soo laabanayaa baabuurkii socday oo aan fariinka lahayn, aan breega lahayn, aan idhaahdo baabuurkii xoogaa dhimashadu waa naga hakiy, waa naga hakatay. Laakiin waa sii badanaya, waa arkaysaa xaaladaha la helayo maanta. Waxaa lagu sheegaa umaleynaa 50 miya ahayd meelahaasaa la sheegay, 50 meelahaasaa la sheegay. Hadda xaaladahaas waxa weye, baabuurka weli waa duulaya, weli waa socdaa. Inaan ku dadaalno inaan haddaan wax kale u dhigno, dhagxaan aan u dhigno, joojino baabuurkaas, breeg u samayno, aan hakino, qaboojino, kadibna gadaal u soo celino, waa ila fiicnaa lahayd. Waxaan kaloo aan codsanayaa haddaad aragtaan dad socda oo dadka baarahaya, ha la yaabinina, gacan ku siiya, soo dhaweeya. Dan baa noogu wada jirta annaga dhan, inaan isbaarno xaaladeenna cudurka sii noogu faafay inaan ogaano. Taas waa codsanayaa, oo waxaan ka codsanayaa bulshada ku nool Banaadir iyo bulshada kaloo Soomaaliya dhan ku nool ayaan iyagana ka warsanayaa. Weliba bulshooyinkii maanta cudurrada ama shalay ama usbuucyadan laga helay, waxaan umalinayaa waxa ugu yar maanta, ugu nambar yar waa on waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Iyaga kuwaas hal xaalad laga helay. Hirshabeelle shalay anigu calankan u siday, calankeeduna weli ma isi dejin, sababto intaasoo usbuuc kayska hore oo ilaahay allah unaxariista dhintay maahane qof kale lagama helin, asaguna waxaa laga yaabaa inuu xamar ka qaaday. Marka Hirshabeelle weli calanka iyada sida. Hirshabeelle waxaan aan ku bogaadinayaa horta dadaalkaas ay muujiyeen. Waan ogahay inay guddi covid-19 inay sameeyeen,
وأوجه إن بلدوين وحلاج السمي وأن فيلها يا إن شوهر وحلاج السمي وحن كتل لها إن وعيقرين تحوق السارتان وعيقرين تحوق السارتان وعيقرين تحوق السارتان قفر من وكقيب قاتو هدوية هاي سياسي هدوية شعب وكقيب قاتو ولا ليال هذا الكي وحن كسو قلنا نذا هي تلديد يعني نقول تلديد تلحمه أكسو بحدا تلديد يعني نقول مر أنن شليته نقول بهنين يعني شلين حد يرى وحول با عد والبا يقوس والبا حد يرى دال بدن هم وشيان وحد يرى عذر كأكورتين مركي هدو تلف راك بحدا وتلحمه نقول عيسى تلحمه هدي نقول عدنا هدي وحل جاري كرمله وما أدون كنوع لجوجي هاي عذر كاني مدح لقبتو لي ما شل لقبتو ماله مدح يبغى قمر لنا أنا مدح يقولي أنا قال قلنا ومدح السوق منه ومدح الرهادين وساسا يالنا كوي نجا حيو قبلنا نجا دقالها بنا نجا تكنولوجي قبلنا نجا علم قبلنا أي عذر كاني تلبها ودقة وحرم هذه الشيء عذر كاني ولي لم يقانو وحن لاغون وحقو يهي لم يقانو سوء في ذهيو واتو من انو ساسي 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 هاي وحيالك لا اسكسو بحد دونا على مضى أولي هاي وحي واحد بكسو درم دونا والوغان دونا دفاع من ريبه هيا مسي من ريبه هيا هدو قفك كل حي أيضا لفت كده ولي لما عدا ودتك هوري وكل حي وحن عركي إنا مسنا إن لغا هلي أيوغا وضا بوستيفا لهلي بديدود إن لهلي وحن وقنها مركا تحدر بدن إنا سمينو لكن باريتان حيوغ لإنا سمينو أود إنا نقارنو إنا باريتان كدتك إنا سمينو يا رجينينا هداد أركتان دتك السعودة قعان هلا السيو هلا السودو وي هلا لا هلا فضو دي هوشو دي waxa ilaahay ka rajaynayna in ilaahay cudurka naga saaro si ilaahay cudurka nooga saarana ayad quraan aan igu soo dhacaysa ayadaas waxa ay ku taala suuratul sajda wala nudiqannahum min al'adabil adna dun al'adabil akbar la'allahum yarji'un haday ilmaha yararka ahay haday khaldamaan waa la xanjafiya oo xanjafa la dhaca la'allahum yarji'un ku waxay tahay inuu asluubti iyo nidaam ku soo laabto istighfaarta abadan aan badino ilaahay aan u soo laabano aan isku naxariisano aan isku gargaarno cudurkaana iska ilaalino.